orodyahanada Soomaaliyeed ee Mo Farax iyo Bashiir Cabdi Badri ayaa waxa ay shir jiray ay ku qabteen hoteelka Kambiske ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Djibouti uga hadleen marxaladaha kala duwan ee orodka iyo sidoo kale sida looga baahan yahay dhalinyaradu inay ka qaataan door muuqda. Dhalinyaradu waxaan u diray Afrikada aniga waxaan ahay nin Djibouti ka dhoofay anoo yar, haddana waa aniga maanta kolba soo noqonayo waddankiisa. Qof ka maqanba maanta fahmi kara meesha ka joogo, anba se loo jecel yahay, anba waddankiisa wuxuu yahay. Haddaan annaga dhalinyaradan waddanki u dadaali weyno, yaa kale u dadaalaya? Marka dhalinyaradu waxaan leeyahay waddankan waan u dadaalno, annagana xaggii sportiga ka qacan qabin lahayn oo sportiga wax badan ayaa laga helaa. Inta badan hadda tababarkii qaadatid oo waxyaala orodyaal baa laga qayb galaa. Insha allah waxaan jecelnahay sidii dhalinyarada u gacan qaban lahayn maanta. Dhalinyarada annagu midhi sugayaan waddankan annagun baa u maqan. Saan ku sheegay orodkana wax adduunka ka dhacay maba jiraba. Aniga shalay toole wallahi markaan soo dhoofinay niyadeydi iyo muruqaygi nin Yurub orodyaal badan ka qayb galay baan ahay, laakiin dhalinyarada dhan diyaarad quraan soo raacnay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele si sharaf la dhalinyaradu ugu dhex jiro wax adduunka ka dhacay ma jiro. Aniga markaan diyaaradda soo galay dhalinyaradu dhan baan wala arkay oo habiya oo muruqa u dhisan yahay. Aniga yar ku galay diyaarad loo soo diray weligeedna kama dhicin. Marka waxaan waa wixii bilowgii annakana insaan lama saas u qacan qalnay, laakiin sidaan dareenkayga ahaa shalay wallahi si fiican buu ahaa. Waayo anoo intaasoo bir la soo hooyo saar mawa wax adduunka ka dhacay ma jiro. Dhalinyaradii annakana ilaahay qof kasaba wuxuu sii weyaan qof qof maskab weynin. Dhalinyaradna waxaan tusnaa sportiga waa waxaad gacan gelisiduuno sidaa u dadaashiduuno. Marka waa wax adduunka ka dhicin wallahi si fiican baan ugu farxay. Mo Farax iyo weliba orodyahanno kale oo ka kala socda ilaa 12 dalo caalamka ah ayaa waxaa ka mid ah orodyahannada ka socda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in maalinimada Jimcaha ay ka qayb qaataan semi marathon meel ku dhigaysu yahay Djibouti Gateway Africa, taasoo dowladda Djibouti ay soo qabanqaabisay. Waxaana orodkan uu noqon doonaa orod caalami ah si weyna loo soo qabanqaabiyey. Waxaan u maleyn wax badan aynu ku xasuusano Mo Farax de wuxuu nooga tegay, yani haddii la yiraahdo qalin iyo buug hal qaad hal qoro lama qori karo lama dhamayn karo, yani macnaha ku fadhido qof walaalka oo Soomaaliya oo shalay aan waxba ahayn oo maanta adduunka halka ka jooga waa wax la soo koobi karo ma aha qiimaha leedahay. U gacan qaban lahayn dhalinyarada ugu dadaali lahayn. Anigu in badan baan imitay Djibouti, dhalinyaro badan baan la arkay. Waxaan ka imiday Ethiopians la train garayn jirnay, Xiis Bashiir baa kamid a, waxaa kamid a Daalo Ugaas, dhalinyaro badan baa jirta. Laakiin waxay ku xidhantu dhalinyaradii sideen u gacan qaban lahayn oon ugu diiri la geli lahayn si orodkii. Orodkan waa maanta ma ahayna maanta bilowdid oo beri heer ku gaadhaysid. Wixii dadaal buu baahan yahay in ugu dadaalno. Marka insha allahna adduunkan wax weyn baa ka tusanaa orodkan. Qiimaha ay Djibouti u leedahay waxaa caddeyn u ah inuu orodkii ugu horreeyay uu qabto inuu horta Djibouti ku qabto, taas caddeyn u ah. Taas waxayna tusaysaa inay Djibouti macno weyn ugu fadhido oo berigu yaraa uu kusoo koray uu rabo inuu wax waddanka u qabto. Djibouti kaliya ma aheed Soomaali oo dhan ama adduunka dhan buu tusaale u yahay. Marka Mikhail Cabdirashiid Barre, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Djibouti.